dagaalkan oo ah mid u dhaxiyay ciidamada ka tirsan dowlad goboleedka Puntland iyo Maleeshiyaad hubaysanaya maanta barqadii ka dhacay xiradii hore ee kabida ee waqooyiga magaalada Galkacyo iyadoo iskoorimaad ka yimid kadib markii ciidamada ka tirsan Puntland ay weerar ku qaadeen xarun lagu iibiyo waxyaabaha amniga duuriya sida qamriga iyo xashiishka taasoo sababtay in kooxii iibinaya ay iska caabinay kala hortagaan ciidamadii howlgalka waday labada dhinac rasaasta ay isweydaarsanayeen ayaa waxay saameyn ay ku yeesheen dadka ku dhowdhow xaafadaha lagu dagaalamay waxaana rasaasta qaar ay gaareen xaafadaha ay degnaayeen dad shacab ah dagaalku dhexiyay ciidamada Puntland iyo maleeshiyaadka weesan ayaa waxa uu geystay khasaare isugu jira dhimashada dhaawac oo soo gaaray labada dhinac ee dad shacab ah oo rasaasta ay guryahooda ay ku gaartay inta la xaqiijiyay laba qof ayaa ku geeriyootay oo uu ku jiro taliyihii guud ee ciidamada madaxtooyada Puntland gaashaan la sare Cusmaan Cumar Maxamed kaasi oo qayb ka ahaa howlgalka lagula dagaalamayay waxyaabaha ammaanka duuriya oo ciidamada ammaanka ay ka sameeyeen xeradii hore ee kabida ee waqooyiga Galkacyo sidoo kale waxaa ku dhaawacmay 7 qof oo isugu jirta askarta kooxii weerarka lagu qaaday dad shacab ah waxaana dhammaantood la geeyay xarumaha caafimaad ee ku yaalla waqooyiga magaalada Galkacyo halkaasi oo lagu dabiibayo sirgaal ka tirsan ciidamada ammaanka dowlad goboleedka Puntland oo la hadlay raadiyaha kulmiya ayaa sheegay intii howlgalka ay ku jireen ay gacanta ay ku soo dhigeen 6 qori oo ah AK-47 ruux oo ahaa raggii watay oo ka ganacsanaya waxyaabaha ammaanka duuriya duqa degmada Galkacyo Puntland Saahid Maxamuud Cali oo warbaahinta kula hadlaya xiradii kabida ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ay gacanta ay ku dhigeen saldhigii ugu weynaa qamriga ee la soo geliyo magaalada Galkacyo laguna kala wareejiyo wuxuuna ciidamada uu ku amaanay howlgalka ay ka fuliyeen xiradaasi oo uu sheegay in khatar xoogan ay ku haysay shacabka reer Galkacyo dhinaca kale madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdullaahi Dani ayaa xarunta madaxtooyada Galkacyo waxa uu kulan kula leeyahay saraakiisha ciidamada ammaanka kuwaas oo uu kala hadliyo xaaladda ammaan iyo sidii hal meel looga soo wada jeesan lahaa kooxaha ka ganacsada waxyaabaha ammaanka duuriya ee ku sugan magaalada Galkacyo kulanka Dani iyo saraakiisha ciidamada ammaanka kuwooda ugu sareysa ayaa waxa uu imaanayaa xilli dagaal u dhexeeyay ciidamada Puntland iyo maleeshiyaad hubaysan uu ku geeriyooday talihii ciidamada ilaalada madaxtooyada Puntland Libna Ajib Haji, Radio Kulmiya Galkacyo.